doorashada intaas oo qof u codaysay inay number bicilino dakhlad bay noqonaysaa marka buurtiin la galaan bay noqonaysaa bay la taaniga imanka qof kastana waxa tusaale ugu filan xukuumadda maanta jirta inay fashilantay oo wixii loo doortay ka soo bixi weyday waxa uu tusaale kugu filan waxyaabaha ka soo fulaya ee ka miyey qofkaasi waa qarandumis meeraysigii muuse biix uu meeraysan jiray iyo tiinkiisu ayuun baan anigu ka aaminsanay inuu siduu meeraysanayo waana xaaraande inuu meeraysto maaha waa inuu doorashada qabtaa de muuse ugumuu talagelin inay magarana soomaaliland ka dambayso markuu albaab khilaaf naga xidhmana mid kaloo inagu furaya madaxweynaha soomaaliland ayaa maanta waxa uu dib ugu soo celiyay golaha guurtida soomaaliland xeerka doorashooyinka oo dhowaan u gudbiyeen golaha wakiilada soomaaliland qaar ka mid a shacabka magaalada hargeysa ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan xeerka inuu madaxweynu ku soo celiyay golaha guurtida waxaana dareen fariintani madaxweynuhu qodob kaa u soo celiyay loo codeeyey annagu waxaanu aragnaa wax qalad inuu yahay arrin foolxun inuu yahay mar walba way la meeraystay uu sheegana haddii marba la soo celiyay inta wax meel la dhigo dee wax weye waxba ma hagaagayaan doorasho inuu qabanayo isaga iyo salamaangaalna uma eega dadkuuna ha tashado unbay aniga ila tahay siday aniga ila tahay waxa weeye qodob waa qodobka qodobka labaad ee kale waxa weeye dee doorashada intaasoo qof u codaysay inay number bicilino dakhlad bay noqonaysaa marka buurtiin la galaa unbay noqonaysaa bay la tahay aniga imanka haddii imanka arrinka saa laga bedeli waayo buurtiin baa lagu noqonaya anigu waxaan qaba mar walbay leeshiyo madaxweynuhuna isaga ayaa waddanka u sarreeya inuu soo celiyo may ahayn inuu danta qaranka qaato oo sidaa ku ansixiyo ayay ahayd inuu soo celiyo aad iyo aad ayaa dadku ugu xun yihiin hididiilaa dadka gashay marka waxa weeye inuu sidii ay baarlamaanku iyo guurtidu usoo ansixiyeen inuu u qaataabay ahayd uu sidaa maxkamadda ugu geeyo marka neefka la gowraco neefka wuxuu leeyahay qanjo qanjaa laga guraa dabeedna waxa la soo reebaa inta hilibka la iibsanayo qura la soo reebaa ama la karsanayo golaha wakiiladu xeerkan waxaala wuxuu qanjahaabay ka gureen ay kusoo gureen in guurta kusoo gureen ay ka gureen way hagaajiyeen dabeedna way baasgareeyeen inuu seexa u bahay madaxweynuhu laakiin maadaama oo maanta dib loogu celiyay golihii guursida iyo odaygii halkii fadhiyay maxaan ku dhahay markii hore qayb ka ahaa khilaafkan dalka reeradii qayb ka ahaa wuxuu bay taas muujinaysay calaamad u tahay inaan dalkan doorasho ka dhacaynin oo aan doorasho loo jeedin oo hawl kale ka socoto ma ahayn maanta xeerkii lasu raacay ee dalka u dan ahaa ee dadka u dan ahaa ee dadka dhiriiri soo geliyay maanta in golaha guurta lagu soo celiyo iyadoo camaalaq lagu samaynayo doorashadii oo madaxweynu camaalaq ku samaynayo anugu waxaan arkaa in camaalaq soomaaliland dub sii gashay waxaan arkaa wixii allaale wixii khilaaf dhacay ee soomaaliland soo maray ee laga bogsaday maanta inuu madaxweynu isagu dub ugu celiyey kowna kaasagu xeerkaaniyo waxaan u arkaa uun meeraysigii muuse biix uu meeraysan jiray iyo tiinkiisu ayuun baan anigu ka aaminsanay inuu siduu meeraysanayo waana xaaraande inuu meeraysto maaha waa inuu doorashada qabtaa marka anigu ma ogeliy waan ka soo horjeedaa xeerkaa la diideen ee lala meeraysanayo sidaase marna roobka loo dhigay marna madaxweynuhu soo celinayo de muuse ugumuu talagelin inay magarana soomaaliland ka dambayso markuu albaab khilaaf naga xidhmana mid kaloo inagu furaya marka arrinka uu qaatay waxay ka dhigan tahay inuu diyaar u yahay soomaaliland burburinteeda annaguna waxaanu ka warsugaynaa haddaanu nahay taageerayaasha axsaabta mucaaradka go'aan kasta oo ay qaataan xisbiyada mucaaradka qaraar iyo macaanba waanu la qaadanaynaa muusena dalka waynu ka badbaadinaynaa insha allahu tacaala anugu waxaan qabaa iyow fikriyad ahaan waxaan qabaa dadka lama ixtiraamayo xeerarkii dalkana haddii la ixtiraami waayo qof waliba iyow meeshu doono uu magaraansaa uu isleeyahay malaha naftaada survival baad ka helaysa oo ku noolaan karaysaa qofka saa qabtay waxaa xeerkaa madaxweynuhu soo celiyey waxa weeye ninkan isagaa marka horeba u sheegay la meeraysadii weeyaan way la meeraysadii hore u sheegay tiyuun baa socotaa marka waa waxa weeye sharci darro qodobkaa lagu soo celiyey waxa xeerkii loo codeeyey labada guurti iyo xildhibaanadii u codeeyey in lagu celiyey maantana haddana waa sharci darro leen waxaana farayaa guddoomiyaha golaha guurta salabaan maxamuud aadan xeerkaas maanta aduu ka hor yaalla maanta rota uu ka hadlayay qaar golaha guurta qaar ka mida lahaa xeerkaa dib baa loo socoliyay laakiin guddoomiyuhu wuxuu yihi xeerkaas una dhaafay madaxweynuhu gaadhay inuu siis hore ku adkaysto inuu xeerkaa dib ugu celiyay madaxweynaha madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilandna waxaan farayaa waxaa jirtay xilligii dagaaladu laa socdo ka jireen dadka soomaaliland waxay odhan jireen madaxweyne ciidanka fasax ciidankii lahaa fasax halkuu dhigay waa la ogyahay maanta madaxweyne lagu oramaya xeerkaa fasax xeerkaa inaad ansixisid waa xeer dastuuriya qof kastana waxa tusaale ugu filan xukuumadda maanta jirta inay fashilantay oo wixii loo doortay ka soo bixi weyday
وتصالك كوفلان وحيابها كسفلية كم يقف كاس وقرن دمس عبد الرزاق عمي MMTV هرجيسة أبك الذهب بلاس واللجوء السمية هبك يوقع عشر سنة وحد هذا هالميل كود هيلي كرتا لما ندقي الذهب شيل جروب أديكو استعمال يا أبليكيشن كذهب بلاس وأديكي ديرة اللجوء سكردي كبيحي كو يبسو كو كيتسو ذهب بلاس هبك يوقع عشر سنة إياتكم معمولا كرتا لعقت هذا